السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تدوينها تجنب السوق وهين بار كم يدعي ولا ليال تدوينها السوق وهين تجنب بار كم يدعي إنتس فبن قف فبن كنوا للمشاس مش قبل ساكن على المشاس إنتس سلام من دعوة ولا تتكلم ما تقول يقول عيدو ما بار كم يدعي ولا ليال تتكلم عيدو ما بار ما تقول برتا ولا ما هي بحي وحن ما تقعد تقول إننا ولا ليال مشران وحوي قف قصام وادي وحلو بحي وعي وقبل كروين وقبل طعية ما تقول ما تقول أكشن dadka waxa degan baan halkan degan baan wata cagafta xoolaha ee isla ugu rumaysa waxaan ku eeyno in kala saar baan nahay wallahi wa barakaatu jaar baan leen kan waxa la leeyahay meesha ka baxay ma jiro waxba kama bixin dhaawacyada nagu yaalo wada dhaawacan la wada aragtaan ilaahay baan ilaahay naga caawiyo wixii umada reer Soomaaliland halka hantii u hayo ku baabado assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatu wallahi anaga dad muwaadiniina waxa weeyaan dadkii wax nagu lahaayay dadkii wax ku lahayn ba maanta walaal war gacan galay marka waa dadweynaha sharaf tare yalla ishaq xaqan in ma dhaw walaal oo loodanin waxba ma noqon meeli wataa ciidamada qaranka dadweynaha Soomaaliland shaqeynayaan maalinka maanta dadweynaha sare Soomaaliland cid Allaah lii cidka hadda ma jirto cid Allaah lii cidka hadda ma jirto sodow cid Allaah lii cidka hadda ma jirto Soomaaliland nooc doonana noqdan Soomaaliland way taageen anuu dadkii meesha ku noolaa baan nahay ee walaal ku noolaa oo ku cid garoobay baan nahay ina kana waa lamid Soomaaliland dadkii meesha la deganaa way isaguna والله waxa ka dhacday dhibaato la hadle oo loo kala harin dhamaan dadweynaha imiga dhamaan dadweynaha Soomaaliland yar iyo weyn oo wada shaqeynaya oo kuwa wada shaqeynaya waxa ka dhacayna waa wax lagu qodobo qaato weeye cibratan liman yar shaweeyaan marka weyn aniga ku jira wali TV-ga qaranka dadweynaha sharafta leh Soomaaliland waxaan ka jecelahay qof walba martiisa inuu ugu soo duceeyo dadka dhibaatada ku dhacday walaal aan ka midka nahay anaguna dadka dhibaatadu ka dhacday ee aan ka midka nahay walaal inuu dadka loo soo duceeyo ayaan ilaahay ka baryaynaa walaal qof walba marti jooga walaal ugu soo duceeyo waxaan waa qadar ilaahay oo dhacay oo ka dhacay suuqa waaheen qof kasta muwaadila oo Soomaali ama qof kasta oo ibni aadan oo jooga maanta waa inuu soo duceeyo dadka islaamka maanta meesha wax ku dhacday qof kasta oo muwaadin nooc doona ha noqdo ama dowlad ha noqdo ama shicib ha noqdo qof walba waxa looga baahan yahay wixii uu qaban karo waa inuu qabtaa muwaadinimadu waxa weeyaan waa ka cabsiga ilaahay weeyaan maga qof kasta anuu waxa ka mid ahay dadkii meesha ku ceyroobay mar ka midna anagu oo kana ka mid oo kana ka mid oo kana ka mid ilaahay baa mahad ilaahay baa waxa uu dhaafsan tahay رحمة الله وبركاته مصيبة وين بقى وكان قرار سوق كان عضي أنا على مسؤول كم هرت بقى ما يجي كم مسؤول هاي مسؤول وطبعا غير كسام هرت دي جيبي كي وين وكو كوي واحد أول ملا وكان ضد كان عن ورا الله لا يدري تيا لو غور مضاد كان كعير وين بيشا تكيم ما توه عن كوري تاجي كان كيف غير كابوس كوي مدوي hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland